السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أصحابتي qaaliga waa idin salaama dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan. Waxaan sameeyay hadda IQ option. Run ahaantii horta IQ aniga waxaa waaye saas ma u isticmaal inta badan. Waxaan ku isticmaal Bitcoin hadda gaday oo xalana waa gaday oo deemo ah. Targetkeygii marka oo halku ahaa ayaan idin tusaa walaalayaal. Meeshaan aan ku dhufanaa oo setting-ga ah. Targetkeyga waxaa waaye aan dhahay $7,563 waaye. 5,000 ayaana maalgeliyay. Marka hadda meeshaan fiiri wuxuu sii cararayaa 7,800 oo sii cararooyaa. Maxaa la dhahay faa'iidadii hadda marka haddaan dhaho saa markay tahay close hadda marka meeqa haystaa faa'iido ah oo ujeedaan 7,800 waaye. Waxaa laga yaabaa ani 7,800 xataa ay gaarsiin madhin ka hor inuu iga baxshay rabo suuqa. Laakiin IQ waxaa waaye wallaahi waa la isku haleyn karaa. Hadda Bitcoin-kan waxaan ku galay sell ayaan ku galay. Kadib markaa analyze gareeyay suuqa meesha u socdo. Kadib si xasilooni ah ayaan waxaan ku dhahay sell. Sidana suuq wal markaa galaysid waxaa lagaaga baahan yahay adiga galaya mar walba stop loss kaagana iyo take profit ka inaad qanacsan. Suuqan take profit inuu gaaro ama stop loss uu gaaro oo aadan ka labalabeen. Hadda maadaama aniga take profit oo inta ugu talagalay oo fiirinayna 7,563 aan dhahay ma joojin wili waa wadaa. Marka waxaan leeyahay hadda meeqo ii haya 7,000 close aan leeyahay 7,400 oo soo laabtay. Laakiin inta ku xiri kara maxaa yeelay hadda arkaysiin 7,800 oo marayay. Waa iska xiri kara maxaa yeelay targetka wuu gaaray mana uusan xirin qofka macnaha brokerka. Hadda aan xiro marka bismillah. Waa ujeedaan profit waxay noqotay $2,285. Trade-kan waxaan furay hadaaya xogaa ka hor furay oo aan hayaa adiga saacada waqti waxay tamaaqan laakiin xogaa ka hor furay xilliga Muqdisho. ما شاء الله. waxaa waa hadoo kolleyba ninkii fahansan uu ku shaqeysan karaa IQ option. maxaa yeelay hadii faa'iido deema account 2,285 aad ka sameysay ama $10 ahaat ama u xirtaa kuwaad marka koowaad horta waxaa muhiim ah maadaama aad tahay trade iyo forex aad ku jirtid sideed waxaa la rabaa riskin inaad qaadatid profitna sidoo kale sidaad profitka iyo faa'iido u raadinaysid qatartana waa inaad u raadi kartaa geesi aad tahay. Sideedana qatar walbo waxaa waaye adiga dooran karo qatartaada akoonkaaga ku xiran tahay hadaa real tahay ama deema tahay. Weligaa hadaa real tahayne ama deema aad tahay deema hadaa tahay weligaa ha isticmaalin lot size aadan ku gali karin suuqa. Haddii akoonkaaga mar walba yahay $1,000 lot size u qalmo mar walba ku gal ama deema ah ama wax kale ah. saas ku soco marka experience badan ay heshid kadib waxaa waaye suuqa saaribtid ugu falaadi kartaa. Laakiin adoon fahmin waxaa ka qaadaysaa depression stress ayaa ka qaadaysaa suuqan inaad ka baxday kugu keeni kartaa. Marka faa'iido ma noqoto ilaa take profit ay gaarto. Khasaaro ma noqoto ilaa adiga aad ka xirtid. Ayadoo khasaaro u socotaa aragtay oo wili stop loss kaaga la gaari waa xirtay khasaaro asgalis. Waxaa laga yaabaa lacagtaas stop loss u socoto inay micnaha isi soo celisaa laga yaabaa si fast oo dhaqsi ah ee hit profit ku noqotaa laga yaabaa. Marka weligaa ha degdegin mar walba waa trade afurtid isku kalsooni waa muhiim. asxaabta qaali intaas idin la wadaagi lahaa. waxaan leeyahay saaxiibayaal maalin wanaagsan. biri ayaa noo balana insha Allah iyo signaaladii waan soo diri doono. وبالله توفيق والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.